السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الكيمبا صاحب يالكو سرواد أخبارات كي وجودن بي سومالي ذا قزاء بريغا دحا عالم كسيبقوت أن هل كان إذن كغسو تبين شري دور وربحين وحساسي هيا نذين هيا وتلاذا ذا سدحي طبان كبش اللباد فبرايو لباد أكون أفر إي اللباتن كا برامج كي نارمها قزاء أي أبدين هين سيدي هريباد نوغبرتين inta wararka rasmiga ah ee aan idin hayo faalayntooda aan u gudbin waxaan doonayaa si guud inaan idin kugu dulmaro xaaladihii ugu dambeeyay ee Rafah. Rafah wali howlgalkii tooska ahaa ee dawladda Israa'iil ay ku dhawaaqday wali kama bilaaban, laakiin taasi macnaheedu ma ahan in dagaalka iyo dhimashada dadka Falastiin ay istaagtay. sidaas darteed weli waa ay socotaa. xalay oo ugu dambeysay gabar 19 sano jir ahayd ayaa waxay ku dhimatay cisbitaalka Nasser Hospital ee ku yaalla koonfurta Gaza, waxaana la sheegay inay u geeriyootay ka gadaal markii Israa'iil ay damiyeen ama ay jareenba korontadii. gabadhaas ayaa u baahneyd gargaar degdeg ah, laakiinse uma ay suuragelin dhakhaatiirta inay caawiyaan inta awooddooda ah maadaama korontadii laga jaray. isbitaalka Nasser muddo bil ka badan waxaa ku hareereysan oo dhinacyaha ka jooga ciidanka Israa'iil, kuwaas oo mararka qaarna sidii wararkeenii hore baan idinkula wadaagay toogasho ka sameynaya isbitaalka. mararka qaar waxaad arkaysaa in isbitaalka dhakhaatiirtii geli lahayd mise kuwii ka soo bixi lahayd in la beegsanayo oo afaafka hore ee isbitaalka ama meelo qarsoodi ah oo isbitaalka ilinkiisa ama iridiisa aan sidaas uga fogeyn waxaa ku dhuumaalaystaa ciidanka Israa'iil, halkaasna kasoo toogtaa dadka kasoo baxaya cisbitaalka mise kuba gelayo. sidoo kaleeto maanta oo talaade ahayd xaafad muxuu ahay lagu magacaabo Qalqilya oo iyaduna ka tirsan dhanka Gaza ama bartamaha arada dhanka daanta galbeed, hal qof ay militariga Israa'iil ku dileen, halkaas qof oo muxuu ahay Falastiiniya. sidaas darteed waa ay socotaa dhimashada goosgooska ah ee Israa'iil ay ka sameynayaan koonfurta waqooyiga galbeedka dhinac walbaba ha noqotay oo Gaza ah. laakiin howlgalkii Rafah weli si toosa uma bilaaban marka laga reebo howlgalkii habeen hore ay sheegeen Israa'iil inay kusoo furteen laba maxaabiis ah. intaasaan uga gudbo waxyaabaha kusoo koroon waan idin la wadaagi doonaa, balse hadda waxaan eegayaa warbixin ku saabsan wadahadalka xabad joojinta ah. saaxiibyaal, maanta oo talaado ah waxaa la rajeynayaa in wufuud ka kala socoto dowladaha Qatar iyo Maraykanka iyo Masar oo iyadu marti loo yahay inay gaaraan magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. qorshahan wuxuu yahay in wadahadal cusub uu u furmo Israa'iil iyo sidoo kale ta Xamaas. wararka qaar waxay sheegayaan Israa'iil wufuud iyadana inay u direyso Qaahira, walow maalmihii la soo dhaafay ay diideenayd in ay ka qayb qaadato wadahadal cusub. haddaba waxaa la kala garanayn oo ilaa iyo hadda aan faahfaahin loo haynin wadahadalkan cusub ma wuxuu noqon doonaa in laga sii hadlo wadahadalladii labada dhinac ay kala diidanayeen, mise waxaa jiri doonaa wadahadal muxuu ahay soo jeedimo cusub iyo heshiis cusub oo hadda kadib la qori doono, mise kii hore ayaa dib u eegis lagu sameyn doonaa? labadaas arrinba lama hubo, laakiin wadahadal cusub ayaa haddana u furmaya. ninka lagu magacaabo Bill Burns oo isaga xukuumadda Washington ay u xilsaartay arrimaha wadahadalada ayaa ka qayb galaya kulankan muxuu ahay Qaahira ka dhacayo. xalay oo ugu dambeysay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu kulan la yeeshay boqorka Urdun Boqor Cabdallah, waxaana ay ka wada hadleen xabad joojin. Joe Biden wuxuu yiri waxa uu gadaal ka riixayaa heshiis xabad joojin ah oo socon doono muddo 6 isbuuc ah, taasoo micnaheedu tahay adiga ilaa iyo bil iyo waxoogaa. Biden isaga waa uu diidan yahay in dagaalka uu joogsado, laakiin waxa uu doonayaa isagana inuu cadaadiska waxoogaa isaga yareeyo oo ah inuu xabad joojin sameeyey, sidoo kaleetana maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayaan la soo fasaxo.
إسرائيل أراد حماس أن سيدي هريبا أن يكون وشيغي وحي قرقرتن كدغان إيسا محابيستاس أو مره ديك عن توضع كبحان يغون إن شيس لقرن إسرائيل أي دباتو كونو قونيسو ويو مركز كدب عد وحكا مغليسو مشرتو سيداس درسي صاحب يال وضع هذا الكنو عصوب وان إذن لسعودسين دورنا بل وحيباها كوسو كورا إسلا ورر أن سيداس وقفوغين وضع هذا ayaan doonayaa inaan idin la wadaago balse waxaan soo laaban doonaa aan ku hormaro isla xamaas inta aan ka bixin in ururka xamaas waxay sheegeen inay geeriyoodeen 3 kamida 8 maxabiis oo ay gacanta ku hayeen oo dhaawacyo ka soo gaaray duqeymaha Israa'il ee ka wadaan marinka Gaza inkastoo aan la ogeyn halka dhabta ah ee lagu hayo ee maxabiistaas oo dhaawacyadu meelaha ay ka soo gaareen hadana حماس waxay sheegeen in laba in saddex ka mid ah sideedaas ay dhaawac ay dhinteen in afarta kale ee muxuu in shanta kale ay soo hartayna in dhaawacyadooda ay halis yihiin in gadaal dambe ayan ka soo shaacin doonaa bay yiraahdeen sawirada iyo magacyada saddexda dhimatay kadib marka aan hubino in ama hubin aan ku sameeyno sidoo kale tan aan ogaano xaaladda kuwa dhaawacyada hadda ah waye an inta soo gabaxo in wada hadallo ku arimo ku saabsan ayaan doonayaa inaan idin la wadaago waxaan ku saabsan yahay dawladda France waxay gadaal ka soo riixday oo ay soo diyaarisay qorsho in la isugu soo dhaweeyo Hezbollah oo Lubnaan muxuu ay ka dagaalanta iyo sidoo kale to dawladda Israel waa qorsho loo maleeyo Hamas dhinaca kale waayo Hezbollah iyadu waxay sheegtay in duqeymaha ay ka geysanayso dhanka waqooyiga Israa'il gaar ahaan xadkay leeyihiin Lubnaan iyo Israa'il inay tahay mid looga jawaabayo xasuuqa Israa'il ee ka wado marinka Gaza sidaas darteed haddii Israa'il iyo Hezbollah xabajoojin la dhaxdhigo taasi waxa weeye in Israa'il laga qafiifiyo culayska dhanka Hezbollah ka haysta marka Faransiisku waxay sheegtay inay u gudbisay xubnaha sare ee dawladda Beirut qorshe la doonayo in xabajoojin laga dhaxdhigo Hezbollah iyo sidoo kale Israa'il mid ka mid ah qorshaha ugu weyn waxa weeye in Hezbollah ay ka duruqdo xadka labada dhinac ay wadaagaan masafad dhan 10 km ama 6 mile inay ka durqaan taasi macnaheedu waxa weeye marka gantaalada Lubnaan laga soo tuurayo waxaa la rabaa inaysan soo gaarin tuulooyinka xuduuda ah gaar ahaan dhanka Israa'il waayo hadii la durjiyo gantaalka haday soo tuuraan Hezbollah meel fog ma gaarayo hadda meelo shacab ay ku nool yihiin oo tuulooyin ah ayay soo gaaraan gantaalada Hezbollah ay ka soo tuurayaan dhanka Lubnaan sababta Faransiiska ay arintan ugu lug yeelatay waxa weeye Faransiiska iyo Lubnaan waxa dhex yaala xiriir soo jireen ah sidoo kale 20,000 oo Faransiis ah ama muwaadiniin Faransiis ah ayaa ku nool Lubnaan sidoo kale 800 oo ciidan oo Faransiis ah ayaa jooga Lubnaan oo waxay u joogan nabad ilaalin ahaan sidaas darteed ayay Faransiiska u bilowday inay qorshahan dhex gasho laakiin Faransiiska iyo Mareykanka iyo Israa'il waxan dhan waa dad isog waayay saaxiibyaal wararka iyo warbixinada soo kordho warbixinadeena kale ayaan idin kula wadaagi doonaa hadii Allah uu dare uu raali ka noqdo halkan isha ku hay Israa'il waxay iyaduna sheegtay in 3 askari looga dilay weerarkii xalay ama habeen hore aan raade ka dhacay Qasa oo iyagu sheegteen inay 3 ama 2 maxabiis ay ku soo furteen Hamas iyaduna waxay sheegtay 2 maxabiis ee la sheegayo inay soo furteen inaanay ahayn maxabiista Hamas gacantooda ku jira oo ay yihiin maxabiis meel shacab ah lagu hayo oo kamid ma ahan 136 maxabiis oo Israa'il oo Hamas ay iyadu gacanta ku hayaan intaas ayaan barnaamijka ku soo afmiiraya saaxiibyaal.